قار كميدا سلادي تواوين سومالان ايا كولان قدا لقاتي مسؤوليتا وغسرية حسبيادا قرنكا قدا دا كتب سلادي تا يوليما مسؤوليتني ايا اكعتماي هويغا سلطان اسماعيل سلطان عبد الرحمن حال كاسي او قرشها مسؤوليتني لوغو يري اي سلادي تو اغشكتاي كولان كاسي او سياسي تاني ايوليبا سلادين تو الباب دايسكو قوحلدين ساعدة بدن نسعونا يي ايا مركي او صور دما دي تلفيشة كعالميغا استار وحالها اللي سلادين تمان تا سياسي تاني او ييري وحين تلفيشة كاو شاگين بالسبب تا اي حيليغاني او ييرين سياسي تاني وحان اسكو رايساني حالة دا اباريد ee dalku ku sugan yahay iyo sidii loogu gurban lahaa ee dadka dibadaha jooga dadkeena dibadaha jooga ee iyo dawladaha caalamka cid walba iyo shacabigeena gudaha jooga iyo ganacsatada iyo xukuumadda cid walba loogu gudbin lahaa sidii shacabiga maanta dhibaateysan ee dhibaatadu hayso loogu gurban lahaa taasi wax weeye qodobka koowaad ee mixwarka shirku uu ku wareegayay bay kamid tahay qodobka labaad markii salaadiintu ay shir ee dhowr casho u socday أي سقطي من سلادين توحى أمه قطعي ما ترى أي كامبين كحزبية السياسة ضو أي قوة ضان هجان كودا كامبين كودا أي قوة ضان يصير يقول الله لنا يان إنه كل أحد أي وضدي سمالا دقن كواحد إيو هناك صوبنا دور شوين كأنه كل إني أنت بينه كل حسين هاي أو كل أحد يويوتن إيو وحيس كشاك فربضن ونقضي iyo qabiil iyo qabyaalad in lagu ololeeyo xisbiyada maanta markaan u yeernay waanu isla qiray inay tahay cilad jirta iyo arin uguba oo inoo ku soo kordhay inay tahay arintaasi oo ka leexsan qaabkii aynu doorashooyinka xisbiyadeenu ay u geli jireen waxaan isla qiray arinkaasi inuu dhacday jirta yahay waana isaga garaawnay arinka markii aan ka wada hadalay waxaanu isla qaadanay dhamaantayo gudoomiyasha xisbiyada oo ay hoggaaminayeen dadkii ka yeeen xubnihii kale ee la socdayna ay goobjo ka ahaayeen aanu shirka ku wada fadhinay waxaanu isla qaadanay dhammaanba shacabiga in loo gudbiyo oo la isla gartay in la joojiyo qaabka iyo yoyotanka iyo arrimaha kan kampeynku ku socdo la bedelo oo hab suuban oo hufan oo wanaagsan oo walaaltinimo oo tartan oo xalaala oo aynu maanta ku gaadhno yoolka aynu leenahay in lagu tartamo ayaa la isla gaaray waxaanu ku heshiinay salaadiin ahaan iyo axsaab ahaan in habka maanta loo maamulo ama loo wado kampeynka iyo doorashooyinka oo aanu dareensannahay inuu noqday hab qalooc ah oo ka duwan habkii aan ugu talagalay ee bilaa xanafta ahaa in habkaa laga soo celiyo axsaabtu way tartamaysaa waa xisbiyo walaalaah waa axsaabteenii qaranka kii ku guulaystaaba beritoole madaxweynuhu inoo noqonayaa laakiin inaanu kampeynkooda iyo ololahoodu iyo kursidoonkoodu inaanu ummaddan dhib dhex dhigin xanafna reebin xajiinna yeelanin waanay nala qaateen khayr allah siiyo si fiican bay noola qaateen inay wax ka bedelaan habka dhaqankooda iyo ololahooda weynaha waxaan leeyahay haddaad tihiin waxa markii xisbiyada la sameeyey ama nidaamkan loo guuray macnihiisu ma aha in lagu maxayday la kala raaco xisbiyada si khaldan loo kala raaco oo ama qabyaaladaysan ama hiil ama ujeedooyin ama waxyaabaha iyagu isku tuurtuurayaan dhexdooda in lagu dhex milmo maaha waxaan leeyahay dantiina garta dantiinu waxa weeye idinku mar walba inaa idinkoo midaysan oo caqligiina qaba wax miisaantaan wax eegtaan had wixii khaldan ee ka soo baxa loolanka siyaasadda iyo xisbiyadana aa meel uga soo wada jeesataan wixii quman ee ka soo baxana inaa meel maxayday uga soo wada jeesataan dantiinu taasay ku jirtaa nin waliba inuu hadalkiisa xanafta ka reebo oo barnaamij dadka anfacaya uu u soo bandhigo dadweynuhuna kuwaasuna ay kala doortaan adigoon reerayn oon qabyaaladayn nin walooba waxaanu dadweynana leenahay ninkaad adigu doonayso u code laakiin xanafta iyo iska daa dhibtaa socota abaarahaana ha loo gurmado marka waxaanu isla qaadanay soo jeedintaan u soo jeedinay ahayd in wanaag iyo siyaasad qabow iyo nabad lagu ololeeyo waanu isla qaadanay wixaanu soo jeedinay way qaateen waanan isugu ducaynay
وحن عد كستو سومال لانان لان حي حالة دقبال قجرة أبارتا حكا هول قلا أبارتا ددكو هز ددكو تبديو قد سومال لان وحن لان حي وحي وحيها عاويان ددكو دي أبار بالقجرة سياسي تدكو غمي هادل سياسي تمان تسلاتي تنو يرين وحي كلاهايين ودوميها حسبيغا كلمية موسى بيحي عبدي كحيغان كيسا محمد كاهن أحمد سياسيغا عبد عسيس محمد صمالي ودوميها حسبيغا معارض كي وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو هقاميها حسبيغا سيحرسي علي حاج حسن إيا سياسيغا حسين أحمد عيديد حسبيغا أعيد كسيمها حقيها كودهنا حقيا كحيغان كحسبيغا سي عبد الناصر يوسف عثمان قضح أفيان كحسب قاسي محمد حسن خير هشباش محمود علي موسى حقيها قولها دحي حسب قاسي سلاطين تمانتا مسؤوليين تنوية داي وحي كلاهايين سلطان إسماعيل سلطان عبد الرحمن سلطان عثمان سلطان علي سلطان عثمان شيخ إبراهيم مقالو سلطان آدم فارح سلطان عبد الرحمن عبد الله أوقود سلطان محمود حاج آدن سلطان علي سليبان سلطان بره حاج عبد الله إيا بقر عثمان أو محمود بورمدو بدري كوسار محمود تلفيشك عالمي جايستار حرقيسا